Inkastoo dadyowga Soomaaliyeed ee degan geyiga Soomaalida ama dhulka Soomaalida ay degto ay yihiin dad qabiilka iyo qabyaaladda uu yahay astaan, welibana ay u tahay waxa ay ku dhaqmaan. Qabiil kasta oo Soomaali ahna ay gobol iyo koox u degan yihiin, iyadoo mid kastana xuduud iyo xeyndaab uu ka samaystay midda kale. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay oo qabiilo Soomaaliyeed ay iyagu isugu muuqdaan inay yihiin kuwa dhammaystiran, welibana qabiilo awood badan leh, welibana asal leh, ayaa haddana si ka fog diinta iyo dhaqanka Soomaalidaba waxa ay qabaa'ilo kale ku tilmaamaan inay yihiin dad hooseeya. Waxay ku tilmaamaan dad iyagu aanan la sinaynin iyaga. Qabiiladaasi oo ah qabiilada Gabooye ama Madhibaanka loo yaqaano, kuwaas oo iyagu ah dad ka qiimo badan, ka qaaya badan, welibana ka awood badan kuwa kale iyaga isula muuqda inay yihiin dad iyagu dhammaystiran. Haddaba maanta barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta waxaynu ku soo qaadanaynaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee codadka dahabiga lahaa ee ka soo jeeday qabiilada ay Soomaalida ku tilmaamto qabiilada Gabooyaha ah ama Madhibaanka. Fanaaniin waxay lahaayeen kuwooda ugu caansan, kuwooda codka halaasiga leh, weliba kuwa aad iyo aad u caan baxay. Fanaaniintooda waa kuwa Soomaalida loogu dhageysiga badan yahay, abwaano waaweyn oo weliba ka soo qayb qaatay gobonnimadii iyo weliba xornimadii waddanka Soomaaliyeed iyo weliba kobacii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed intaba. Haddaba dhowr fanaan oo qabiiladaasi Gabooyaha ama Madhibaanka loo yaqaano ayaynu ku soo qaadanaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa fanaankii weynaa codka halaasiga leh ee samawaadka ka heesayay. Waa fanaanka weyn ee la holin waayay, Cabdinaasir Macalin Saciid, Allah u naxariistee. Cabdinaasir waxa uu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Waxa uu ahaa fanaan cod dahabi leh, fanaan habsoo gudbintiisa iyo weliba heesihiisa ay yihiin kuwa aanan laga xiisa dhicin. Bilowgii 70-nadii ayuu fanka Soomaalida soo galay Cabdinaasir Macalin Saciid. Waxa uu ahaa fanaan abwaanada ay aad iyo aad u jecel yihiin. Riwaayaduhu ka qayb galana waxa ay ahaayeen kuwa hit noqday ama caan baxay. Heesihiisa gebi ahaanbana waa ay hirgaleen, ama ha qaado si keli ah ama riwaayad ha ku dhex qaadaba. Cabdinaasir Macalin Saciid waxa uu ahaa fanaan qof kastoo Soomaaliya uu jecel yahay, dhulka Soomaalida ha jooga ama dal shisheeyaba. Cabdinaasir Macalin Saciid magaciisa qof kastoo Soomaaliya oo suugaanta Soomaaliyeed dhageysta waa uu yaqaanaa. Shil gaari ayuu ugu dhintay magaalada Muqdisho bilowgii 80-meeyadii. Cabdinaasir Macalin Saciid waxa uu la deganaa degmada Ceeldheer ama uu inalayaal la ahaa qabiilka Wacyislaha loo yaqaano, gaar ahaan Eebakar Gaab, gaar ahaan Maxamacadde ama Maxaacadde sidaa u taqaanid intaba. Cabdinaasir Macalin Saciid wuxuu u ahaa fanaan aad iyo aad u qiimo badan. Looli egana haydo laba goor tusiilay. Looli egana haydo laba goor tusiilay. Dhulku liqay xariidii, rayskuna labeeyahay, Allah ma ubaxiyo isku laray calintii degleeganaya. Fanaanka labaad aynu soo qaadanayna waa fanaan cod tolmoon leh. Waxa uu ka tirsanaa kooxdii horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Allah u naxariistee waa Axmed Yaasiin Digfer. Axmed Yaasiin waxa uu ahaa fanaan cod halaasi leh, habsoo gudbintiisa iyo sida hanaan kale u qaadayo heesta ayaa waxa ay tahay mid ka dhigtay fanaan caan baxa. Codkiisa cajiibka leh ayuu waxa uu ku qaaday heeso badan. Heesihiisa inta badan waa jaceyl dhab ah oo dhacay,
taasoo uu ku cabiro heesihiisa. Tacabirka noocaas ah ayaa dadka soo jiita iyadoo Axmed Yaasiin Digfeer uu ka mid yahay fanaaniinta farqo-tiriska ah ee iyagu soo jiita fankooda iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee suugaanta Soomaalida dhageysta. Axmed Yaasiin waqtigiisa ugu badan fanka waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada iminkase loo yaqaano Somaliland. xilliyadii dambena waxa uu ku noolaa waddanka Jabuuti. Axmed Yaasiin waxa uu ahaa fanaan cod dahabi leh, fanaan cod halaasi leh oo la holin waayay. Dadka Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan magaciisa iyo muuqiisa ay yaqaaniin. nasiib laay barwaaqada ka carara abartana u baydhay khayrka balow ka jaceelay balow iyo baaska jaceelay. fanaanka saddexaad aynu soo qaadanayno waa fanaan dabayaaqadii 80-aadkii fanka soo galay, waa Cabdi Baadil Ibraahim. Cabdi Baadil waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. waxa uu la dhashay fanaankii weynaa ee isaga la holin waayay Ibraahim Baadil Ibraahim. Ibraahim Baadil waxa uu ka tirsanaa kooxdii Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Allah u naxariistay. Ibraahim Baadil waxa uu ahaa fanaan cod dahabi leh oo dadka Soomaaliyeed aad u yaqaaniin. Cabdi Baadil waxa uu ku nool yahay waddanka Jarmalka. Cabdi Baadil dabayaaqadii 80-meeyadii ayuu fanka Soomaaliyeed soo galay. waxa uu qaadaa heese aad iyo aad u macaan badan isagoo kabanka ay ku badan yihiin heesihiisa. waxa uu inta badan heese la qaaday oo fanaanada weyn ee Saada Cali. عدلين جوجنيو أفرتي سجسود وحقوق أستيا منر ورهايا ميجلين إذ كان كمنر ولله ما أمانين أياني. fanaanka kale aynu soo qaadanayno waa Ibraahim Baadil. Ibraahim Baadil waxa uu ka yimid gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. waxa uu ahaa fanaan cod halaasi leh, heesihiisana ay caan baxeen ama ay hirgaleen. waxa uu ka mid ahaa kooxdii Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inkastoo kooxo kalena waa uu la shaqeeyay. fanaanka wuxuu ahaa fanaan aad iyo aad u heesa macaan. fanaanka Ibraahim Baadil waxa uu la dhashay fanaanka kale ee Cabdi Baadil. waxa ay ahaayeen fanaaniin aad iyo aad u cod macaan labada fanaanba. Ibraahim Baadil waxa uu ahaa fanaan habsoo gudbintiisa iyo weliba sidii heesaha u qaadayo ee tahay mid aan la helaynin. qof kastoo Soomaaliyana uu dhageysto heesihiisa waxaad moodaysaa inuu la heesayo shimbiraha. fanaanka Ibraahim Baadil, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa fanaan ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda qiimaha badan leh. miri jannada ayaduna ma oga waxaan moodayaa malabkii shinnida ayaduna ma oga. intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qayb kale oo ka mid ah fanaaniintii gabooye ama madhibaan. qayb dambe intaynu dib dambe ugu kulmi doono nabaadiina nooli kulante iyo amaana Allah.